shirweynihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa si rasmi ah ugu furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi waxaa goobjooga ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah Cirro, madaxda sare ee xisbigaasi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Cuud Cali Yuusuf Cali Guri. Ergooyinka shirkani ka soo qayb galay waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Soomaaliland. Warreyntii waxaa halkaasi hadalo furitaan ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah Cirro. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo meel adag iska taagay, waxaana ka mid ah hadalladiisi. إذا ما وقع بصاحبك معك إنه سوء جيديا فرصتك على أو قصة مصر إلا الله وضع الله وحيقول معنا هاي كان يطلق على كي يرمو لكن مع كل دليل إنه مرك على إنه وضع الله تمر بكور ريسيمه الله رشبه هذا الله أنت xubnihii ergooyinka u matalayay ayaa ka hadlay shirkaasi, waxaana yidhaahdeen xisbi ahaan iyo ka dhalinyar ahaan aniga oon hadalkaas aan sii badinayn, waxaan leeyahay annagu dhalinyar ahaan gobolka Awdal waxaan hiir iyo hooba la garab taaganahay sidii aan madaxweyne ee gudoomiyaheena Cabdiraxmaan aan u gelin lahayn madaxtooyada diyaar ma unahay war diyaar ma unahay iyo gobolla iyo yacaniga gobolka Sanaag oo ah gobol ku yaala cirifka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii ah gobol xukuumadda Soomaaliland ay ilowday dayacday sababaha ay ku dayacdayna waa fogaanshaha uu ka fog yahay dhalinyarada iyo wixii maxay ahayd fikirkooda saxda ah dhiiban lahaa iyo xorriyadooda ay halkaa ka jirto. Run ahaantii waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa hooyooyin iyo maamooyin gobolka Saaxil ka soo jeeda oo marba dhadhiibi geliya Faaduma Siciil iyo Roode Cabdi Muuse. Sida muuqata xisbiga wadani siyaasaddiisu mar waa mid aan ugu qanacnay. Haddii aanu nahay annaguna waxaan aan ka turjumaynaa dadweynaha ku nool gobolka Sool mar kasta la u gudbinaa fariimaha xisbiga iyo horumarinta runtii mudane gudoomiye sida aadka u weyn ee lagugu hadla taagayo ee loo leeyahay xisbigana waa xisbiga keliya ee aanu wax ka heli karno ee aanu wax ku horumar ka arki karno. Waxaan aad iyo aad maantaydhaa ugu doonsanayaan oo jeclahay inaan si gaara u tilmaamo dhalinyarta isaga timiday afartan goodi barje ee dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland ee horteeda fadhida. Taasi oo uu suurageliyey gudoomiyaha Cirro uu suurageliyey aad buu ugu mahadsan yahay. Mar haddii maanta ishaydu qabanayso bari guntii kaan ugu tegi lahaa ee u dhihi lahaa marta ishaydu qabanayso galbeed waa arkanaa waa bari taa ka hadlaya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrintaasi madashaasi aan ku kulannay. Maanta madasha waxaan filayaa inna gar bay sheeganaysaa inna waxaan gargaaray bay sheeganaysaa. Bari baa gar sheeganaya maanta. Tayadu wax naqon mayso markaan bari eego. Tayadu maanta wax ma noqonayso. Hayeeshee inuu baa sheegan. Aniguna inuu baa sheegan. Dhambaalka aanu maanta ka sidaa waxa weeye dhambaal aad u tiraaye leh. Ilaahay mooyaane cid waxba ka qaban karin. Waana aafada waddanka saameysay oo ah tahriimta. Ani maanta halkan waxa iga maqan oon ila soconin. Xafladaha xafladihii ka horreeyay kuwii ila socday ee wadani ahaa oo tahriibay oo meel kusugay inala gelinay. Cali Yuusuf Cali Guri ayaa ka hadlay shirweynahaasi isagoo dhaliilaad ugu soo jeediyey dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaanu yidhi oo muuqata deemalaha tooda gudaha baanay dhameyn karayn 26-ka koox iminka xubnihii la soo magacaabay ee xalay jinku goorta dambe soo magacaabay habeenkii 10-kii marka jin baa la wareegay madax guurida sida loo qaybiyey xubnahaaban eegayo waxaan is tiri
labadii ragis hayba leeyahay aadna markeen aadna markeen madaxweynaha isagu dawlad soo dhisanaya madaxweynaha wasiir keesanaya madaxweynaha isagu wuxuu doonaya garanaya madaxweynaha inuu musharax yahay inaan u ahay kala garanaya war wax kale uu kala garan kara saacadda maanta ah ay u joogno ma axmed ma oga inuu musharax yahay inaan u ahay waxa kale oo yana meesha taal war de hadii loo dafranaan maayo khilaafka kulmiye intaanu soo dhamaysanayno in muddo kordhintan oo dhammiba ay tahay maadaama aanay tartankii soo geli karayn oo aanay diyaar ahayn oo aan golo fulinayn jirin oo aan ilaa iyo hadda jirin wax la yidhaahdo haddii la yidhaahdo golo dhexe waxa la yidhi magacyaa la qorqoray xeerka kulmiye waana qaanaa wuxuu leeyahay golaha dhexe waxaa samaynaya shirweynaha oo ansixinaya shirweynuhu golo dhexe oo uu ansixiyey ma jirto magacyaa meel lagu qorqoray magacyaduna dad maaha inay jiraan dadkaasi magacyadaalihi iyo in kale xataa lama hubinin ilaa shir kulmiye ay isu yimaado sharciyan sidaa uu yahay horta kulmiye yahay in shahaadada laga qaado shirweynahani ayaa socon doona hal maalin waxaana lagu dooran doonaa hoggaanka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani waana markii ugu horreysay ee shirkani la qabto cismaan axmed cismaan star tv hargeysa